oolreelsi diyaaradda maamulkeeda oo dhan inaan la wareegay sababtu waxa weyn markaa markii ka dambeysay waxa weyn waa waxa weyn waxa joogay kuruuga waxay amar ka qaadanayeen waxa weyn ay aga amar qaataan waxay tiriyeen wax alla wixii meesha diyaaradda ku jiray oo dhan stock matalan flight ku duulay flight ku xulay stocks nooc walba leh matalan waxa jira poach diplomat wax la yidhaahdaa jira in ay iska tiriyaan oo eg maamulkii hagistii marka hagista diyaaradda meel laga hagayo waxay la xiriirisay towerkeedii imikasta sna bay la xiriirisay toos anay wixii riboord ah wixii baahan eg hagidii hawada maaha hagidii dhulka imi ku jirtaa marka hagidii dhulka wax weyn diyaaradda maxaa saaran waxaa soo dokumentaa saaran haddiiba kule dadka caynkaasaa saaran wixii oo dhan ayaan kala wareegay marka waxa weyn afarta habeen iyo afarta maalmoodna kamaan dhaqaaqi karayn maxay waxa weyn cuntadooda anaa u dulmiyey baahiyaha kale haddii caafimaad dhaco hadday dhibi dhacdo marka qaarkood baa qofka odhanaya xanuunba waan xanuunsanayaa waxay noqonaysay marka inaan aan u fududeeyo ayaan markaa u ahaa halkaa raashinkoo kale dee waxaasoo dhan waxa bixinaysay wax weyaan sn bay saarayd oo dee diyaaradda iyo marti loo ahaa iyo dowladda etoobiya oo bajetka snmta ayuunbaa waxaan ay ka baxayeen ama ay ku jirtay iyagoo etoobiya ay bixinayso hadday tahay markii laga dejiyey dadkoo kale wixii dumar ahaa ama dumarka u badnaa infact oo dee laga qaadayay moogtahay oo mar kastaba inagu waxaynu ku salaysnayn wax weyn dhaqan keena ayo magaransa sidii dhibaatada dadka looga yarayn lahaa marka waxay ahayd in la sameeyo cuntadii oo kale dadkana doonayaan de waad fahmi kartaa rakaab dhan iyo dadkan dhan oo barasharka intaa laga haysto oo waxa weyaan taroma barashar ba xitaa jira dad baqanaya dad meel aynay environment ama degaan aanay aqooni yimid oo la odhanayo waa cadow de waad fahmaysaa maogta waxaa ku dhacay xitaa fikir ma garanaysaa ama seexan oo kale marka mar kastaba in aan u sheegno aan maxay ahayd wacyigelin ugu samayno xaaladooda iyo sida ay noqonayso maxaa way warwarayaan iyaga laftoodii ma garan karaan qaarbaa ma garanaysaa dee adigu waad fahmaysaa meel aan isku fiicnayn shalay toole oo cadaawad lagugu sheegayo laga diyaaradda waxay ka degtay meel cadaawadeed oo kale boolin bay ku tusa adu sheegaysid inaan wax cadaawada aanay jirin dadku ay walaalo yihiin matalan wax laga baqda aanay jirin oo dadka nabadayn loo wadaba marka taasay ahayd gudaha nagu jiray markaa afartaa habeen iyo intaa ay joogtay oo dhan marna ma seexan maxaa yeelay waxa weyn ama shaah baa loo keenayaa ama qof baa buka ama xaal kalea yimid oo riboord la geynaya in la sameeyo marka qorshuhu walaal sidaasuu ahaa mana ahayn wax sahlan runtii oo dee waad garan kartaa qof afar habeen aan marnaba seexanayn uu waagu baryayo cadceedbu dhacayso soo baxayso waxay ahayd qadiyadda si ummadda loogu shaqeeya ama iyagiina laga badbaadiyo kuwan kalena dee ma garanaysaa ay u noqoto wax shaqadii caadiga ahayd oo waajibaadkii nasaaraa ahaa noqonayso wax ilaahay fududeeyo un runtii wax bini aadmi lagu odhan karo waxaasaa la sameeyey annagaa samaynay toona maaha ilaa bilowga mar kastaba waxa weyaan wax ilaahay dadkan u diray ilaahay cidda u dirtayna way qabanaysay kusoo dhawaada qayb kaleo ka mid a barnaamijkeenna waa ijoog waa cabdiwahaab nakruma halgamaa cabdiwahaab nakruma wuxuu inoo waday iyadoo aynu maraynay afduubkii diyaaraddii ethoobiya la fadhiisiyey ee somali airline cabdiwahaab siduu inoo sheegay wuxuu qayb ka ahaa dadkii goobjoog ahaa oo weliba xidhiidhinayay dadka diyaaradda saaran iyo dadkii wadahadalka ku jiray cabdiwahaab ka warran markii siday dowladdii soomaaliya u aqbashay inay
طلب يدي أي سوتش يدري أنت بحد أن ضد مهتنتين وحويا حنتي واحد سعودي ماشى سياسة حقل أو كسر رئيسي يجا وحويا دولة الصومالية وحويا مركورة واحد صهاي واحد لندن تا إن لها كقرص أو واحد كتشي سامعينه دولة إثيوبيا لك إذا كان كم سؤال كورين دولة إثيوبيا ها يذا إنا هذا يسوا لكن وحوي المركي العركي ديارة ديوب خلده أو ديارة شعبة ضدك الشعب كهاين وحلا دلبنا يو يو وحن صعدة نأجران حل جا سكر وح سعودي وحوي أنا دجال كبروه كلا لوجرة أو حل وح هيد أسلم وركير وبح يا أمر العيو مركا وح نغطي دولة الصومالية دولة دي تليانية هي كل عدد سي إن si loo badbaadiyo oo wax weyn laba xaraj ama laba meelood ba arintu ka een akray dhinac wax weyn dadkan inta la eeg iyo diyaaradii shicibka Somali Airlines inay sabab fadhido oo rakaab sida marka ay cayn ka tahay wax weyn taas mid bay ahayd oo wax la qarin kara dema ah dadka didkoo diba jooga een qodob kale ayaa jirtay wax weyn yana oo xagga siyaasadda marka la yiraahdo الديود سوتشي دسي واحد إثيوبيا أبار أذق باكشرتي مركب واحد من أبارتها أذق كشرتي لفتي ذا إيربود كوكلا واحد كسر عليه تاكلنتي بلاد نايد إثيوبيا كقريب كجلسي أما اللي بتوين كها يستهان نقطه هو معاومين باكسر دقيقي واحد نقطه مركب إن ده هي قار أيقوس سوتشي استان عالم كقولم عالم كقولم وديار الدم فلدم حالة جوا ذا هذا يعني يوم حي أرنتني تاي تذكر إسكليف في يوم كنا ساعة إن ديارتي مركا ديود مركا اللي هذا وحوي هاي سنتر تي أرجع جيش واحد لغة كيس كري كيس كوجوري كبها أرجع جيشه سبب طعم وحال أرجع تذكي وده ده الأفضل أو ماشي كده رسمة يا تلا ما أرجع تسميت بيه هاي دولة دي سوماليا برشر بيكو كانت مركا حقلة إن يستغلوا سود بعمرك أو إن دي أفك دبلوماتك لما هذا الشيء أما مالها اللي قبل هذا الشيء لكن وحوين وسببها كياني ديارة المحل جو أقراضي محل له سيدا يعني نقطتي محل اللي بعتدي كيريجي لما هذا نعبا نع توبي هذا نقطة وحوين نقطتي جلويا وحوين ديارة دي وديجو جا انتبه أي مال أفضل كلاعي ديارة اللقطان سليلة وحكلاعي وديجو جا دتك سو أفضل بيا أما إيربوت كده وحى كذا ممكن أها واحد فلسطيني بيهان مركا واحد قرن يسا الديوسي يوسف كده يوسف ده أي تاي ما يوكل الدولي سياسيا مركا واحد نغطي سياسيا إن دامج بدني دولة ده وكل عو كنا سو كده الديوسي وح وين ده وحنا كعذونا السعودية أمضي على السعودية فين لها وحبا لباس تمشرتو تي مركا ايربود كي سي ديارة دي لغا افتوباي اي كدكتا لغا رانا يو اي ايربود كلا اتكتاي وحا صدام استغو مركو ركم المرسوني اي مركي هلقن كالبلاوي وحوران شري اي نوان اتوبيان باوتا ايو اي عراد دي بري كلا حنجي تي سومالي اتوبيا اي سوق هذا شري الموقتا اوران شري تاسنا واتلا بابين ايبا هيدنا ايبا بعضا اي هيد مركا ايقا وضا اي حبشبا وضا اي كان اي وضل الوسو دولة يي وعلو شو شقيستياش يو وحيو نبا كبحي مركا مركا لبا ميدبا سياد بروي كوخس بيسي وحوين سياسيا اولا قاعد كالي وحوين اوبريشنس كان لعي بتلان كسوقات كيمان ديروكالا ودن قديسو كان لعي كي عبدالله سكروكالا ميريكال بوها اسنا لقد بحاي ميسك سلاكيشا وحيالها ايا كيني اني كسو تشيتنتو تبهاد ير او عردنا اون عدنا عاونين او شعبية كلسان ان اي قادو قولها سوكالا مركا وحيان وحيالها اووين بايهد حقي توبيا لفتيدي فايدة بضم ايا اوغو تميد ووحوين ديارة دي ودن كيغا قودي هيجي ان سين لبير لو حاليو او سين لبت قلياء اي كلا ما تهدنا او سياسيا اسنمنا ابال halka ooga noqono subxayra asna baad de dhaxdhaadinaysay oo de chairman kiba joogay anagii u sheegaynay marka taasna wax ooga noqotay barashada adduunka ku haysay oo aad garan kartaa marka imika siyaasad adduunka ay ku haysato kale cadaadis badan baa lagu saaraya
cadaadsina kana la saaraya marka siyaasiyan taasa keenisay in ay ka yaraato dhibaatadu okay adu siyaasad diyaarada adigu shakhsiyan diyaarada ma gudahaad u galeysay adigu waan reelis diyaarada maamulkeego dhan ina la wareegay sababtu waxa weyn marka markii ka dambaysay waxa weyn waa waxa weyn waxa joogay crew crewga waxay amar ka qaadanayeen waxa weyn ay aga amar qaataan waxay tiriyeen wax alla wixii meesha diyaaradda ku jiray oo dhan stock mitelan flight ku duulay flight ku xulay stocks nooc walba leh mitelan waxa jira poach diplomat wax la yiraahdaa jira in ay iska tiriyaan oo maamulkii hagisti marka hagista diyaaradda meel laga hagayo waxay la xiriirisay towerkeedii imikasa SNN bay la xiriirisay toos anay wixii report ah wixii baahan hagidii hawada ma hagidii dhulka imi ku jirtaa marka hagidii dhulka wax weyn diyaaradda maxaa saaran waxa soo dukumenta saaran haddii buu kula dadka caynkaas saaran wixii oo dhan ayaan kala wareegay marka wax weyn afarta habeen iyo afarta maalmoodna kama dhaqaaq kareen maxayna waxaan cuntadoodana u dulmiyay baahiyaha kale haddii caafimaad dhaco hadday dhibi dhacdo marka qaarkood baa qof koodhanaya xanuun baa waan xanuunsanayaa waxay noqonaysay marka inaan aan u fududeeyo ayaan markaa u ahaa halka raashinkoo kale dee waxaa soo dhan waxa bixinaysay wax weeyaan SNN bay saarayd oo dee diyaaradda iyo marti loo ahaa iyo dowladda Itoobiya oo bajetka SNM-ta ayuun baa waxaan ay ka baxayeen ma ay ku jirtay iyagu Itoobiya ay bixinayso hadday tahay markii laga dejiyay dadkoo kale wixii dumar ahaa ama dumarka u badnaa infact oo dee laga qaadayay moogtay oo markastaba inagu waxaynu ku salaysnayn wuxuu dhaqan keena iyo magaransa sidii dhibaatada dadka looga yarayn lahaa marka waxay ahayd in la sameeyo cuntadii oo kale dadka ay doonayaan dawaad fahmi kartaa rakaab dhan iyo dad kale dhan oo barasharka intaa laga haysto oo waxa weeyaan taroma barashar ba xitaa jira dad baqanaya dad meel aynay environment ama degaan aanay aqooni yimid oo la odhanayo waa cadow dawaad fahmaysaa maogta waxaa ku dhacay xitaa fikir ma garanaysaa ama seexan oo kale marka markastaba in aan u sheegno aan maxay ahayd wacyigelin ugu samayno xaaladooda iyo sida ay noqonayso maxay way warwarayaan iyaga laftoodii ma garan karaan qaar baa ma garanaysaa dee adigu waad fahmaysaa meel aan isku fiicnayn shalay toole oo cadaawad lagugu sheegayo laga diyaaradda waxay ka digtay meel cadaawadeedo kale boolin bay ku tushaa adu sheegaysid inaan wax cadaawada aanay jirin dadku ay walaalo yihiin matalan wax laga baqdaa aanay jirin oo dadka nabadayn loo wadaba markaa taasay ahayd gudaha nagu jiray markaa afarta habeen iyo intaa ay joogtay oo dhan marna ma seexan maxaaley waxa weyn ama shaah baa loo keenayaa ama qof baa buka ama xaal kale yimid oo riboord la geynayaa in la sameeyo markaa qorshuhu walaal saasuu ahaa mana ahayn wax sahlan runtii oo dee waad garan kartaa qof afar habeen aan marnaba seexanayn uu waagu baryayo cadceed bu dhacayso soo baxayso waxay ahayd qadiyadda si ummadda loogu shaqeeyo ama iyagiina laga badbaadiyo kuwan kalena dee ma garanaysaa ay u noqoto wax shaqadii caadiga ahayd oo waajibaadkii nasaara ahaa noqonayso wax ilaahay fududeeyo runtii wax bini aadma lagu odhan karo waxaasa la sameeyaa annagaa samaynay toona maaha ilaa bilowga mar kastaba waxa weeye wax ilaahay dadkan u diray ilaahay cid u dirtayna way qabanaysay markii la safkartay ee dowladda Soomaaliya aqbashay dalabyadii ahaa inaan ardayda la laynin dadkii sidee loo sii daayay bal xaalka dadka u soo runtii waxa weeye markaan kuu sheego xaaladaha meesha soo marayay diyaaradda waxaa saarnaa dad fara badan oo kala duwan saraakiil baa saarnayd runtii oo diyaaraddu ma ahayn diyaarad flight fudud mu ahayn waxaa la socday bara saabkii allahu naxariistee waxaa la socday rag fara badan oo xisbiga iyo nabad sugudda ka tirsan oo diyaaradda ku jiray maxay ahayd dee waad garan kartaa bara saabka ugu sareeya bara saabku leeberkii madaxweynaha ayuu tilmaamayay ama gobolkaasoo dhan ka tirsanaa xogayaal xisbi haddii uu ku rooyo nabad sugidda waxaasoo dhan waxyaalaha aada u layaabkaa waxaa ka mid ahaa markii laygu wareejiyey meesha ayaa wuxuu waxaan jeegaraynayay dee meesha wixii lahayay ama maxaa yaalay waxaa ku jiray imika shaabadahoo kale oo annaga faa'iido badan noo yeeshay immigrationku lahaa
shaabadahan wax lagu shaabadeeyay waxa jiray rag rakaab ka tirsana oo warqadii ay hayeen aamin waayo liqay waxaad garan kartaa ninka warqadda liqaya hawa intay leegtay eeg nin warqaddan warqadihii dhammaa uu hayay liqay ayaa ku jiray markaa waxa weeyaan rakaabku saasi u kaleedu qaarna iska shicib bayda ahaayeen oo ma garanaysa dad shicib oo caadi ah ninna waa nin dhagaal qaba dhulku u dhaqdhaqaaqayo oo ma garanaysa ay cabsi ku jirto dadka markaa saasaan marka dadku way ku faraxsanaayeenba waaniga kule waxyaalaha la yaab kale dee dad ku faraxsan ma garanaysa ma garanaysa wax walwali aanay kaga jirin oo ma garanaysa waa kuwan dee marka dambe raacaya xitaa rakaabku markii xitaa la sii daynayo odhanaya anagu waxaan ku biiray dadkii diyaaradda soo afduubay oo dad xoriyad u dagaalamay ahaayeen markaa waxaad garan kartaa markii horenu dejinay dumarkana aad bay runtii ugu farxeen waxay aad iyo aad waxa ugu kordhaya marba sida loo soo dhaweynayo soo dhaweynta heleen ee hudheelka la geeyey hudheeladii ay si fiican magaranaysa u qaabilayaan wixii u qofku u baahan yahay madaxday xanuunsanayaan caruur bay ku jirtay la wadaydee waxaasoo dhammi waxay u ahaayeen dadka inay wax u sheegayeen cashar ayraayar ugu socda marka mar kastaba sii deyntoodii ama marka la yidhaa xaaladiin waa sidaa waxa ugu dana waxitaa mar kasta waxayna weydiin jira xaaladda iyadu waa sidee marka waa in xaaladahay haystay anuga warrano dadka warqadaha liqay aad sheegayso marka war waa qolo saraakiil ay ahaayeen raggaasi oo dowladda ku jiray ay ahaayeen kolley iyo kolley markaan anigu maankayga la kaashadana warqadahaas waxay ahaayeen sir culus oo waxa qof bini aadmiya ku kalifi karaa bal adigu eeg qof dhan oo bini aadmiya inuu warqad liqo dee waxaad garan kartaa dhagaa waa kalkal kule ilaah un baa nabootay dee magaraansa oo markaan garanaysa aan sheegayno ayaa jiray markaa nin waxay iga sheekeeyey la socday markaa iyadaa oo haddii ma ku run yahay adeer buu yahan filayaa odaygan imika haystaa imtixaanaadka daa-uud haa nolol baan ku ogaa ninkaa wuu jiraa oo rakaabkii ka tirsanaa diyaaradda xilligaa ahaa marka waxaad garan kartaa dee halka wuxuu marayaan inagay nala dhayrsan tahay dee markuu ninkii sirsido uu isyaado dhagar qaba dhulka u dhaqdhaqaaqda la sheegaa maaha wax iska soomaalidu iska tiri ninkii wuxuu isleeyahay tolo miyaa lagu haya ya marka kuwa sidaasay ahaayeen dee ninka barasaabka oo kale dee waa ninkii barasaabka dhammaa ha noqdo reer waqooyi nidaamkeennuna rajiin buu ahaaye innagu qabyaalid looma socon oo rajiin baa dee la dagaalamayay ma ahayn dadka isaaqu inay iyagu wada nadiif ahaayeen ma ahayn marka waxa weeyaan de rajiin dhan buu ka tirsanaa waxyaalahan markiiba weydiinay waxaa ka mid ahaa xalay tuule haddii aad maxamed siyaad bare ka is aragteen maxaa go-aan ahaa leen barasaabkii gobolkaad ahayde marka waxyaalaha uu ka magaranaysaa maaga jirin de wuu ka su-aasha uu ka leexleexanayeen mogta nooca dee baan lahaa waxaan magaranaysaa yaa haleen gobolkii baad imanaysay waa inaad bulshadii wax u sididi kacdoonna inuu ka jiro meesha dee waad ogeyd marka ba su-aalahan inagu soo jeedinayna ahayd oo markanan kuleeyahay dadku markaasay dee magaranaysaa ninkii wax qabaa yaa dhulkaa dee u dhaqdhaqaaqaya waana kii hore aan kugu sheegay moodeenba walaalo inay yihiin qoladii soo aftuubtay markii lagu yii ninkan waa sarkaalkii SNMta yaa marka inagu xamar baynu ka wada nibde ninkan waa sarkaalkii marka wax gaar ah marka qof wale runtu sida ahayd buu wax u sheegaya waniga kuu sheegay hostiska iyo taliskii oo dhan shaabadahaas aanu ka faa'iidnay oo fara badnaa oo loo waday immigrationkan hargeysa oo ahaa baasaboorada wixii lagu cusboonaysan jiray oo xilligaasoo kale dhibaato waxay ahayd baasaboorada adigu xamar baa laga qaadan jiray laakiin cusboonaysinahoo kale iyo waxyaala aan uga baahnayn adigu ayaanu halkaa ka helay marka lama faa'iido darayn ya waxay aysanam u baahnayd oo dadka u baahnaa oo dadkan dibadaha talan carabtii dee joogeen dadka waa la ilaalin jiray waa ninku lahaa nabad sugud baa wada daba taagnayd safaaradu xoog bay u shaqaynayeen marka qofkii haddii baasaboorkii ka dhaco
safaaradii ma tegi karaan markaadika u jididin jiray haa ee salamtu waa inay magaran saa si uu magaran saa haa qaar baan tegi karin do ka baqan way in kadib hawlgalkaas diyaaraddu waa soo dhamaaday diyaaraddu waa fasaxday soo saxma haa marka war marka waxa weeyaan diyaaradii sidee loo fasaxay waxa loo fasaxay maalinta afraad ayaa warku soo dhamaaday markii la xaqiijiyay in inamadii dhalinyarada ahaa ku xidhnaa Mandheera horta aan la dilayn oo hotline-ka kaasa ahaa yaa idin xaqiijiyay may waxa xaqiijiyay deeg waxa weeye jalan baa meesha la maray meesha wax weyn wasiirkii arrimaha dibadda ee Ethiopia Kosho World ayaa iyo yidisireen loo xaqiijinayaa in aan magaranaysaa iyo la marayo Talyaaniga oo safiirka Talyaaniga ee dalka Ethiopia ayaa sameeyay marka waa halkan kula ay sheeka ma aha ee markii gaadho halkaas oo kale diblomaatkii kugu xumaanaysaa diblomaat relations baa jira oo waxa weyn marka qaarkood waxa laga yaabaa diplomat relationku in aan toos adigu adeen isku arag haddana aad wada hadlaysaan ya laakiin adeen toos isku arkin ayaa dhici karta marka diblomaatkii haddaad inta waxa weyn da shuruuc buu leeyahay diblomaatka lagu wada hadlaya ee adduunyadu ay ku wada hadashaa marka diblomaatka qaab kamida ayuu ahaa qaabkan lagu wada hadlay ee confirmation-ka keenay dawladda Talyaanigu ay ka hayso marka dee waxay ku noqonaysaa hadhow damage ama haddaad istiraadid been sheeg ama ka gudub kaasay noqonaysaa marka waa markan dambe dee waxa ku cadeynaya marka inay hirgashay dee dadkii lama laynin oo ku way nabad galeen haa marka weyn la gabagabeeyay dee maxay la baran sharba saarin Ethiopia lifteed baan kulayay ayaa airport-ki xireen ciidan dhan baa diyaaradda in laalinayay oo airport-ka gudihiisa ku jira warin baa markaa jira warbar baa jira maxaa ka dhici doona meel la qarxin doona meel la isku dili doona meel la weerari doona diyaaradda markaa dhiba warwar fara badan baa Ethiopia ku jira waniga ku sheegay iyaga laftoodana lagu cadaadinayo in ay dhameeyaan maadaama SNM iyagu saaxiib dhow la yihiin halkaas ay qolo eeg Talyaanigi dhinac afweyne uu cadaadinaya dhinac kale Ethiopia ayaa leeyahay SNM tan de idinka og ah yaan waxba la qarxin xaaladda hal la dejiyo oo ma garanaysaa sidii yaan laga dhigin arin aad uu ma garanaysaa khatar geliya nafo ama dhibaato keena marka hoos marka saaxiibtinimada SNM iyo ka dhaxeeyay dawladda Ethiopia ayaa sahlayay inay arimo badani fududaadaan marka waxa loo sii daayay maalintaas ayaa la fasaxay markaan waan ka dhaadhacay markaan ka dhaadhacay anigu iyaga ayaa toos marka shuruuday ku jirtay iyaga in aan la xidhin shuruudaha ka mid ah iyaga dee lama xidhin dee raggii aftubayaasha ahaa oo waxa weyn iyo kuwii raacayba may raaci karin Ethiopia ku haleen marka waa afduubayaashii iyo dad rakaabkii ka tirsan oo iska joogay marka macaamilka muxuu noqonayaa security baa marka kaxeeyay hudheel baa la dejiyay marka inaan waxba loo raacin oo yihiin dad ma garanaysaa de shacab ma garanaysaa gaduudsan oo marka aan dee ahayn terrorist wax la yidhaahdo oo dee xoona may qarxin marka iyaga laftoodu waa kuwa ka hadlaya anagu ma nihin argixiso xorayn baan u soconaa waa cawl baa airport-ka gudihiisa lagu wareysan doonaa marka ay ka baxeen meesha way ku jirtaa meelaha qaarkood soo ingiriis ku hadlaya marka wuxuu leeyahay anagu ma nihin argagixiso markaas taasaa keentay eeg waxyaalaha mucjisaadka miraniska ee dhacay meesha in dadna raacaan ya iyagiina loo ballan qaado inaan lagu qorin argagixiso maxaa yeelay marka diyaaradda lagaa soo dhaliciyo argagixisin baa lagu aqoonsanaa lahaadee oo xeerarkii caalamiga ahaa ayaa lagu qaadi lahaa laakiin kani soo way wax ka duwan arrimadaas oo dhan waa waxyaalaha ilaahay waday un marka deesaa looga sheego waxay ahayd in markiiba ma garanaysaa argagixisa lagu aqoonsado ururkiina argagixiso kos ururkii asalamta looma aqoonsan argagixiso wuxuu ahaa xornimo doon ya diwaaniga joognay dhexdhexaadinaynay la wadnay marka waxaad arkaysaa in ay tahay wax ilaahay inoo waday un waxani
تن او کلنا عین هرودن او هذل کوچه کمی دهید مرکز سلسی دهی داد کینا هدایل لگی مالی لرسوم مرمری سوق او کره سعی اون استام برسر که اگر دعو مالی تی دنبان عایو دوشو یا مرکز سلسی کوام با بحری سین بدگیری آن عایو کل ماتهای او داد کی لوگر دیگری مگرنا سعی نه ها ولاد لحیه و حسو واسطه دیم که لوتری یوتیوبیو کریو دسته یوتیوبی اسمش قرن عدوبی است که این سومالی یوتیوبیه که لکن داد ولالای نه داد چاره نه چار کنی لحیه باد دیر دیگری ای گراوس هدین یا گنا مرکا فنتی واحد ارن عدو معتسه عدو لیابله سید لوفر دامی ده واحد میتونه گرین کتا اما حبط بالغاقة فرفرية أما أولو دلي أما هذا وح دلي ووح لغا ديارة ده دلا قرحيو ده وح نقول لها يدون لساستر أما وح كود انتان لكن تدكي أو بدقبة إيا أمد دي ماشا وخسارة عنو إيربوت كي كردعين إيا قيون للاينين ومركان كلها مركز دي وحن كول وريني محا أي كود دنبين دون تا أرين تاني أبين كي مركان يميني ماشا دوان يابني وحلا تلوم حال عاي نفتي يدو مي إلا إيربوت كانوا قالوا وحى تلوم حال عاي بان صلاح النقطة مركز تي وحى نقول لما تي سين بتجليه أو سياسة ده إيه سنمتا قيب وين كعيارة أم الدبلومات كا حق أرمه الدبدة مركز اللي هادو حق الصمعات ده اللي فتيه ده دوت فهم كرتا إنترناشنال ميديا أوردن أي كهد لي ويك دان ديار ده محله هاستا ما محيط عط صنيان ضد كعين كاسة مركزة لقش شاكين يا أسلمت يا حركة دي ماشي سعتي إنه مركز وحويين دي وح بضم بيهم تي بوحش وضد كيس كم هو ديون مقرنا ساعة يعني إن وح يري ترين مركز هو وح يلاها أنقول هذا إلى هاي إنه ودي بقى نقطة مركز وح الله يا بعد ضد كير هذا متل إمك أنا جوال اللي جلوك لا أنا وحول اللي ما الله ينن أنا جوان حريني وان أرجو صني نين الديلمترو وحوين قذب كلامه ويكورانه يعنيه تنيو أسلم تيميان وحلاق ورأني وذات كم بين عاد بيبو وحقبت كيس مين دونين إلهي هو تبي نوش قينني إلهي ما نتشي سدد الناس السنة يا مركب ما إلهي ما ويدي استم سقف ما إلهي ما ويدي سلينا هلك خلاص كتير أنا وهلك هدو قف إلهي ويدي استو مغيري سأشوف دم بيسيبك ويديني يا كسابسان ديارد أديك نكرمها سامان بی کویالت قویسکی بحثران این کو ابتیا الله سه هلاین نکروما ابتویه اولی بلا ابتیوا هر تا برخوار این ولار وحیان دستی مالتی هر به این ایگی نی این کلاد دست کنی و ولگو کلیفی و حنه اسکمای لقاقن و حالا ایلی تیک قفل لورنچ ریول فات كاسها مرايا وكذا مركي يعني ما نتي المرني وحيدون مددول قفك ده كل راعيني مركان تأسيل دول تاجنا إيه عن شغله أما اللي لهدو قف كاسه ده كيسي ما قرنا ساعين وحى كتشرين أما أسهل بقى قف كم بدي وتشرى واحد دلتوين كده كهيستا مركان تنتي وكذا كم ده هيد وحوي يعني شد الله يشيا جاي قولين كمركي أنا سيد دينا نو وحمر وكذا ده وسيد بره كسوقي أنا ملاين يا عدو مساس لگی ایسوی مادین وحی دهر گیسام و قوی گمانه یوان کلا سرکیل با میش کوچیتی رقبال دیگر نی مرکب وحی نیو حنا وجود در ها نین عین کاسا آن کلمه لیلا بان وجود در ها اون هستی و ده این تن کلام عینی و کن ده ایسوی دیگر نیین مرکب عین کات های شکل است لوگو شکل است میش لگی شکل است وحی بله یکود هر گیس کلاب که هر کنها و دهودل کوی نه منصور آکله اما باستر آکله حلقة مركز سرکیل با کشی کیست؟ تور محل دعای آسیدلا ایدین کلایو شکری به کشی کیانو یکی شکر لان کشی کینین مدتی ودین مرکز شکری با مرکز او حصول حکرای این لرو نیک عین کاها نیم مرکز میشه کشوری ایا او حلی یی ور آنا گرنا یا شکری مرکز لغو شکری نين كيبا مركا أبتيه وتري وضي أبتيا قسوري ورنين كي عين كاها بو حلي الماشي مقرنا ساعة وحا نوغو الدرائي لنكي هل كان ايه
joogay abtiyo diwa tfahmi kartaa markaas oo kale ha waa tfahmi kartaa xaaladdaas oo kale siyaad qofka de waxa lagu maqlo de jug baan baa laga siin jiray abtiyo dhulka la balaadhay abtiyo xukuumi war anigu waxa ayaa sheegaysaan ma aqaano meelo jiro qof anaga laga maqanay ya adeer ma jiraan marka abtiyo wuxuu galay marka in wax yaalay sawiradeeda qaarkood ba yaalay ama baasaboor aan lahaa oo kale waa adigu waxa la wixii raad aan lahaa oo dhan inta la qaaday ayaa beer geed deebla ku taala oo ayeyday a joogtay ayaa daasad inta lagu riday ayaa daasadii lagu aasay hadda waa 8 kilomitir si aan ma garanaysaa waa raad fogeyn weeyaan marka iyagii laftoodii de bareser bay ku noqoto in ay ma garanaysaa marka hore dee dadka iskala mid ahaayeen laakiin waxa ku dhacaya markaa warin kale talumyaal ceynkan midba dee waxaana waxay ahaayeen dadka waalkii inay cigaal maalintii sheegayey ee lahaa mijinta ka ku dhimanayay macnaha waxa weeyaan mijintan lagu dhimanayay wax kale ma ahayn mid adiga ah ayaa kusoo sheegayo basaasa hadalka meeshiisa loogu tagaaya markaa dadkan ilin helicopter laguma arkayn ama ma garanaysaa ama se aalad kale laguma haynine waxay ahayd yaa sheegaya waxa laga qofku garanaya oo dawa kaa imika eeg nimankan hadlaya waxa laga yaa inay sheekada iska wadan lahaayeen qof i gartay ayayn waan anaa garanaya soo maaha marka taa mid la mid ah ayay waxay ahayd in dadku uu taralkan ku jiray ama waxaasoo dhan raadkan lasoo raaciyay waxa laga yaa nimanka halkaa joogaa in ayna garanayn dadka laakiin cid hoose ama meel hoose inay kuu soo maraan oo cid uun ay ka helaan farima markaa kaasaa barasir ku keenaya walaal dadka dawadgaarkii xaafaddii dhammayd inuu wakhti ku qaato inuu waxalla wixii aan lahaay oo dhan la qaado oo lagu aaso geed deebla la geeyo inta daasad lagu sameeyo oo markaan xag imid baa laygu yidhi berigii baasaboorkaaga iyo meel halkaasaa lagu aasday ma garan karaa ma garan kara waa meelihii aan kuu sheegay imika baabuurku yaalle ataarta waynu tegi doonaa markaa halkaa haddii kuri geed deebla soonihiisa ama beertaa oo meelihii diyaaradda ay ka duqaynaysay weeyaan marka waxa weyn dhibtaasa walaal ay keentay oo dee qof waalid waad garan kartaa ma ogta waxaa lagu yidhi culayska saaraan doona ama sida ay ku noqonaysa dee marka waa waxyaalahan dadka ay nimankani ku cabsi gelin jireen ama lagu handadi jiray handadaad oo kale ahayd moogta raad baa ku maray markaa dad dhan la xaaqo oo dad dhan la laayo waxaa dhici jiray reero dhan oo la laayay dee oo lagu laayay raad baa ku maray matalan kuwii imika arabsiyo kale aan maalintii ka sheekeynaynay nin baa ku jiray lagu yidhi sigaar baad u shaday oo sigaar ku dhintay sigaar maraag waxba kama ogeyn dibaddu ka yimid warkaasoo dhan ma ogeyn yaa raad baa ku maraydii ayuu ninkaas ku dhintay isagoo qadarkiisa ahayd inuu sidaa u dhinto laakiin dee waa waxaa laysu soo raacay wayahay halkaa waxaan kaga baxaynaa diyaaraddii waxaan u gudbaynaa saldhiggii baa reeyeed ka tirsanayd ee ku yaalay koonfur galbeed soomaaliya sax ma okay bal ka waran saldhiggii baa reeye aasaasay tirsantahayxilibaa la aasaasay yaa aasaasay tiraday ahaydeen waxa weeye waxaa la aasaasay waxa weye waxaa loo diray 83 dabeyaaqadeed bay noqonaysaa xilliga la aasaasay soonkay ku taallaa waxa weeyaan 2000 oo kilomitir bay imika xaggan inooga jirtaa oo etoobiya gudaheega south waa gobollada bay bakool xudur baydhaba kismaanyo ayay ku beegan tahay meeshu marka waa meesha horta sidaas ah waxa weeyaan meelaha frontka ahaana waxay ahaayeen doolow waxay ahaayeen dhuusay meel la yidhaahdo buula xaawo saasuu soconaysaa ilaa yeed khariidada markaad eegtidee markaa waxaad meel loogu talagalay sidii looga abuuri lahaa waa ninki kuu sheegayo dee dadkii waxay kaa haystaan fikir kale
markii halka la aasaasiyna ama la aasaasiyna runtii waxay noqotay waxyaalaha ugu fiican ee SNM ay qabatay siyaasadiyan markii la ilaahdo waxay jabisay go'doonkii iyada la gelin lahaa oo go'doon waxa la gelinayay marka hore nimankan waa reer markii halkaa u talowday waxay noqotay in reernimadii lagu sheegayay SNM aanay waxba ka jirin ee go'doonka lagu gelinayay SNF baa naga horreysay oo naga xoog badnayd markaa waxaa lagu bilaabay allahu naxariistay sheekh yarow iyo cabdinaasir nin la yidhaahdo corneyl laba corneyl bay noo yimid midna waxaa sheekh yarow allahu naxariistay midna gorgor labadooda allahu naxariistay gorgor wuxuu ahaa mustaxiil sheekh yarowna waxaa loo diray inuu taga meesha la yidhaahdo dolo bay markaa dolo bay ayaa la tegayey dolo bay baa saldhigga markaa waxa kow laga sii bilaabayay waxa ahayd sectorka hawaasa ahaa marka cabdinaasir uu laga sii horreeyey aniga sheekh yarow baa markaa sectorka maray waxaan ugu tagnay nin janala oo la yidhahdo janala zowre markaa zowre dee addisaba laga soo hadlay ama laynkan wuxuu ahaa layn taxan oo muddo laga wada hadlayay ee sanamtan aad bay ugu adkayd in saldhigyada xagga ah in la furo oo waxa weeyaan waxaa la lahaa armay isku dhacaan SLF baa dee joogtay meesha oo markii hore waqooyiga ka dagaalami jirtay uu la yidhi markii SNM ay timid waqooyiga ka baxa xagga koonfurta ay tigeysa laakiin SNM maadaama muddo ay codsanaysay in loo furo saldhigyada xagga ah awgeed baa loogu furay ama loogu ogolaaday markaa waxa weeyaan u diyaargarowgeedii addisababa marka lala hadlo dee addisaba waxaa la tegayaa qaybtii qaybtii hawaasa janankii waa naga la kulanay janankii waa ka markaa janank wuxuu amraya isna difishiniskii ama gaasaskii oo nigayla booranah nigayla booran markaa isna wuxuu sii amrayaa guutooyinkii oo ah buur aaminow markaa saasay ku timid ama lagu bilaabo oo la bilaabo hawsha markaa aasaaska dee waxa weeyaan cabdiqaadirko ma waxa joogay allahuma sala sheekh yarow cabdinaasir ayaa joogay iyo aniga markaa waxuu waa bilow dee la bilaabayo oo hubkii la qaadayo un markaa waxa weeye halkaasaan muddo ka joognay oonu bilowgii aysa ahayd xafiisyada inaanu furo suufkana xafiis ka furno markaa suufka xafiiska laga furo iyo buur aaminow nageyla waanu ka tagno waa kan amarkii isnala sameeyey buur aaminow markaa tagnayna brigeedka kobitanabaad baa deganaa waxaan u jeedaa brigeedka taliyihiisii oo ahaa burhaanow nin la yidhaahdo markaa burhaanaan la kulanay burhaanow wuxuu noo fasaxay inaanu suufkana tegi karno markaa marka hore ma tegi kartid ilaa ogolaansho dee la helo oo wax isku wada xidhin weyaan addisabo inay amarto addisabo hawaaskan markuu amro nageylaa tegeysaa nidaam iska soco un maaha nidaamkaasaa kuu sheegaya sidaad u degeysaan markaa waxaa la siinayaa oo war dhan oo ah habraac sida ay shaqadu u soconayso maxaa yeelay waxaa jooga meesha ciidamada waxaa jooga niman shabaak la odhan jiro xisbigoo ka tirsanaa shuuciyaddii macnaha oo waddanka degan ama militarig kasta ama xero kasta ama urur kastaba haddana isabaakadii baa joogta marka gobolka oo kale ayay joogeen nin godane la yidhaha baa markaa isna aan la kulanay aan u sharaxnay meesha la yidhaha waxa weeye nageyla boorana marka waxuu sheegaynay in ay jabhaddii timid jabhadda halkan laga siiyey bays markaa intaasaanu isaga u sheegaynaa balasab ahaan military ahaanna waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan in jabhaddii SNM-tu ay soo degtay meesha ay doonayso inay saldhigyo ka fulato markaa saldhig furiddii iyo ogolaanshihii baa socda oo koowaad markaa waa sheekh yarow cabdinaasir iyo aniga in kaloo khaliif la yidhaha joogay meesha markaa waxuu waa bilowba dee oo dee ciidanna nagama horreynin cid kalena inaga horreyno sheekh yarow dadkiisii baa laga doonayaa iyo cabdinaasir adugu meeshii dee ciidan baanu uga baahannahay meesha marti waxaan uga nahay halkaa wuxuu inaan dad na taakuleeya aanu helo marka siyaasiyan waxay u noqonaysaa SNM guul aada u fara badan.